wararka ka imanaya magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ay halkaasii ka jiraan qalalaasooyin dagaal. General Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal ay ciidankiisu shalay la galeen maamulka gobolka Hiiraan, kaasi oo uu guulo ka sheegtay. General Xuud oo wareysi gaar ah siiyey lanta af Soomaaliga ee idaacadda BBC-da ayaa beeniyey inuu bilaabay dagaalka, wuxuuna sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qowlad oo qiyaastii 12 kiiloomitir waqooyiga kaga beegan xarunta gobolka Hiiraan ee Baladweyne uu ahaa mid lagu soo qaaday fadhiisimahooda. Waxa uu sheegay in hadda uu si buuxda gacanta ugu hayo maamulka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaana ay ciidankiisu joogaan inta badan xaafadaha magaalada. Waxaan hadda joognaa Baladweyne, dhammaan xaafadaha ciidankayga ayaa haysta, waxaana ka jawaabaynaa weerarkii shalay nalagu soo qaaday. Waxaan dhisaynaa maamulka Hiiraan State, Hirshabeelle kama sii shaqayn doono Hiiraan, ayuu yidhi General Xuud. Waxaa ilaa xalay magaalada ka socday dadaallo la doonayo in ay si nabada ku yimaadaan Cali Jeete iyo ciidamadii la socday ee shalay dagaalka ku galay deegaanka Qowlad, iyo in General Xuud uu ka baxo magaalada isla markaana xabad dambe aysan ka dhicin. General Xuud ayaa sheegay in ujeedadiisu tahay dhismaha maamul goboleed lagu magacaabo Hiiraan, oo aysan doonaynin in ay wax la qaybsadaan maamulka haatan jira ee Hirshabeelle ee uu Cali Guudlaawe madaxweynaha ka yahay. Xuud ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyay in ay diiday in ay wadahadal iyo heshiis la gasho ciidankiisa, sidaa awgeedna ay xoog iyo caburin ku dhisteen maamulka haatan ka jira ee Hirshabeelle. Maamul la yidhaahdo Hirshabeelle kama jiro Hiiraan. Waxa dhacaya oo dhan waxay u dhacayaan waa intaa sida dowladda federaalka khasab iyo joojoobka ah ee ay ku dhistay maamulka Hirshabeelle si aan aqbali karra oo aan yeeli karno ma aha, annaga Hiiraan baa nala yidhaah. Gobolkan waa gobol gobollada kale ka hadhay xaqdarrada intaasi la-eg oo nalagu sameeyey ayaan ka dhiidhiyeynaa oo aan diidanahay, ayuu yidhi General Xuud. General Xuud ayaa sheegay in madaxnimada gobolkaasi ay qaateen dad uu sheegay in aysan u dhalan gobolkaasi, oo ujeedadoodu ay tahay, buu yidhi, in ay madaxtinimo ku helaan sidaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete wuxuu sheegay in dagaalkii shalay dhacay ay iyagu guusha ku raacday, isla markaana ciidamadii ka soo horjeeday ay u carareen dhanka dhulka sida uu sheegay ay Al-Shabaab joogaan. Wuxuu intaasi ku daray in Baladweyne ay ku soo rogeen bandow, isla markaana howlgallada ay sii wadi doonaan, balse ilaa lagu kalsoon yahay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in bandowgaasi uusan weli dhaqan gelin, oo xalay ilaa xilli dambe ay magaalada ka socdeen mudaharaadyo looga soo horjeedo dagaaladaasi iyo maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka falcelinayay waraysi uu dhowaan bixiyey siyaasiga Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo sheegay in farmaajo aan lala dagaalami karin oo xabad uusan isagu ridin ka Xuseen ahaan aysan Muqdisho ka dhici karin.
Sheikh Xasan Daahir ayaa sheegay in uu dhegaystay waraysigaasi isla markaana ay u soo baxday in Xuseen Caydiid uu soo marayo meel mar hore la soo dhaafay. Sidoo kale, farmaajo ayuu ku tilmaamay nin la mid ah Xuseen Caydiid oo isbiday awood uusan lahayn. Sheikh Xasan ayaa sheegay in mar lagu sirmay Xuseen Caydiid oo loo maleeyay in uu leeyahay kartidii aabihii oo kale, balse hadda ay u joogto halkii la marayay waagii lagu sirmay. Waxaan isdhahay, Xuseen meel uu siyaasadda ka soo gala ayuu raadinayaa, markaasuu ka helay 30 sano ka hor laga soo tegay, laakiin dadku dadkii ma aha oo waqtigu waqtigii ma aha, ayuu yidhi Sheikh Xasan Daahir Aweys. Sheikh Xasan ayaa beesha Abgaal uga mahadceliyey in ay iska aamusiyeen dadkii la midka ahaa Xuseen Caydiid oo uu ka carrabaabay Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeele. Walow aad hoosta ku haysataan, ayuu yidhi Shariifkii oo diinta intuu calaajiyey haddana tufay. Sidoo kale Xasan Daahir oo la hadlayay farmaajo ayaa sheegay in awood aan jirin ay maskaxda uga jirto, isagoo u fakaraya sidii uu u fakari jiray Maxamed Siyaad Barre, sida uu sheegay Xasan Daahir Aweys. Waxaan la hadlayaa farmaajo, madaxa waxaa kaaga qufulan aqligii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Adiga iyo Ina Caydiid isku mid ayaa tihiin. Waxaad ku fakaraysaan inay aqliyaddii Maxamed Siyaad Barre oo kale aad hirgelisaan, taasina hadda suurtagal ma aha, ayuu yidhi Sheikh Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir ayaa farmaajo ku dhaleelay sababta uu ula dagaalamayo Ra'iisul Wasaare Roble oo isagu uu keenay markii hore, isagoo sheegay in dadka haddii aan laga xishoon, si kasta oo ay u qabow yihiin, ay ugu dambaynta qarxayaan oo wax kasta halleeyaan. Farmaajo ninkan adigaa keensaday maba aanaan aqoon. Annagu, sida adigaba uu Shariif kuu keensaday adoo kale, marka shaqadan adigaa ku wareejiyey, isagaana mas-uul ka ah ee ka leexo, maxaad u qashqashaadaysaa? Waaba nin iska manacsane, ayuu yidhi Sheikh Xasan Daahir Aweys.